maxamed waa mahadsantahay adiga iyo badisan tv oo idin mahadcelinaya degmada bardheer ee gobolka edo waxaa ka taagan xaalad banaadanimo oo ka dhalatay colaad abaar iyo roobab iyo fatahaad isbiirsaday saad la socotaan deegaanadaas iyo gobol badan oo soomaaliya kamid ah waxay soo mareen abaar aad u kulay ay soo mareen degmada bardheerna waxay is raaraacaytaawer ay kusoo qaadeen oo laba jeer is xigto wiigii lasoo dhaafiyay kii ka horreeyey sidoo kaleeto roobab mahiigaan ah ayaa ka da-ay maalinkii isniinta kaasoo sababay in ilaa 11 qof oo u badan dad culimo ah iyo dhalinyaro sportiska ay meeshaas ku baxaan oo ay ku geeriyoodaan weeraradii hawareysa ay soo qaadeen marka laga tago khasaarihii mas-uuliyiintii gobolka ay u geysteen qoysas ayay dhibaato u geysteen caruur iyo heer dhan baa ku baxay wax halkii ilmihii wax dhintay iyo wax dhaawac ah oo magaalada muqdisho lagu daaweynaya ayay leeyihiin waxaa raacay roobkaas mahiyaanka ah oo sababay dhimashadaas 11 qof ah waxaa ugu dambeysay fatahaadii ilaa saacadda hadda la joogo qofkii 7 ayaa la aasay oo dhimashada 7 qof ay marisa khasaaraha marka laisu geeyo ama weeraradaas qarxeeda ha ahaadaan ama roobka mahiyaanka ha ahaado ama daadadkan ugu dambeeya ha ahaadaan waxay sababeen khasaare nafta marka laga soo tago mood iyo noolba lahantii aad u tiro badan ayaa meeshaas ku baxday marka duruuf adag ayaa ka taagan degmada waxaan baa ku dirayaa marka hay-adaha xukuumadda arrimaha gargaarka u qaabilsan siyaasadna oo kaleeto oon wada hadalnay ballanqaadna uu sameeyey agaasime maxamuud macalin inuu si dhaqsaa u gurman doono halkaas waxaan kaloo baa ku dirayaa dhammaan hay-adaha wadaniga ka shaqeeya samafalka kuwa caalamiga ah qurbajoogta ganacsatada soomaaliyeed waxaa lagu jiraa bilishii barakeysineed oo ramadaan oo qofka sadaqada iyo waxay ula baxba ajirkeeda labanlaabmaysa marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo xukuumadda intaba hay-adaha gaarka u qaabilsan gargaarka in sida ugu dhaqsaha badan deegaankaasi ugu gurmada waaye mudane wasiir dabcan roobka iyo fatahaadu khasaare badani gaarsiiyeen gobolkaas ama si gaara degmada bardheere horena sidaan oo kale dhowr jeer ayay usoo laablaabatay arrinta noocaan oo kale ah oo dhibaatada ay kala kulmayaan dadku webigu inuu fataho ama roobab ka da-ay bardheere ay dhibaato ku yihiin marka maxaad is leedahay way soo celcelisay arrinta ku saabsan in magaaladaas roobab ama daadad ay dadku laayaan shacaba inta badan deegaanada ay webiyada maraan oo dhan baa fatahaad ka dhacdaa marka xilliga roobka la gaaro sababtoo ah deegaanadaas intooda badan waxay ku jireen gacanta khabarista waxayna u geysteen godoon waagii hore waxaa ka shaqeyn jiray dowladda ayaa ka shaqeyn jirtay oo webiga carada laga saari jiray oo qaabka waraabka iyo waa labeyn jiray saadaashii baa jirtay waxaa lasii ogaan jiray roobka soo socda iyo awoodiis intay la egtahay gurmad baa la sameyn jiray wixii intaas ka dambeeyeyna dadka naftooda iyo hay-adaha samafalkaba qeyb ayay ka ahaayeen inay u gurmadaan laakiin markii nimankii khabaarista meesha ay godoomiyeen oo culaysyo badan ay ka dhasheen waxaa caadi isu noqotay in dowladda aysan u gurman karin dhulkaas wabiyada ah oo waxba weyn aan laga qaban karin ilaa meeshaas inta laga waxayo nimankaas dib gacanta dowladda ama federaalka ama dowladaha maamulka maamul goboleedka loogu soo celiyo maahane marka waa arrimo isbiirbiirsaday oo isu tagay oo amni darada iyo fogaanshaha ay ka fogaadeen deegaanadaas gacantii dowladda iyo gacantii dadkii u gurman lahaa ee wax ka bixin lahaa ama horumarin lahaa qaababka waraabka iyo qaababka loo maareeyo wabiga ayay qeyb ka tahay waayahay dabcan dalka waxaa ka socda dahowlgal dagaal looga horeynayo khawaarijta deegaanada ay haatan maaragtay ku sugan yihiin bardheer oo kale go-doominta sida looga qaadi lahaa iyo deegaanada badan ee ay dhibaatada ku hayaan bal ka waran diyaargarowga iyo sida uu gobolkaas iyo meelaha kale ee dalka uga socdo gobolkaas wuxuu kamid yahay gobolada diyaargarowga uu ka socdo waxaana rajeynayaa dhowaan diyaargarowgaas hawlgalaas inay bilowdaan waxaan rajeynaynaa waqti aan dheereen inay dadkaas deegaanadaas ku nool dhammaantood go-doonka ay ku jiraan iyo ceeriga ay dhimayaan ay ka bixi doonaan oo cawo nabadda iyo horumarkay gaari doonaan haddii la yiraahdo insha allah